asaabka gobolka Geble Cabdi Qani Maxamuud Jeere oo weheliya maayirka magaalada Geble Maxamed Amin Umar Cabdi xogayaa fulinta dawladda hoose iyo xubna kamida golaha deegaanka ee degmada Geble isku duuha caafimaadka ee gobolka maamulka xanaanada iyo hooyada iyo dhalaanka ee santarka magaalada Aasha Cabdi Cali ayaa ka qayb galay maanta dib u dhis iyo kordhin lagu sameeyo xarunta hooyada iyo dhalaanka ee santarka magaalada ee xaafadda Laagbarako. Suuriyiintii hadallada halkaasii ka jeediyay ayaa hadalladoodii waxa ka mid ah: mar haddii la noo dhisayo ama la noo dhagax dhigayo xanaanadii oo nin badan soo shaqaynaysay ilaa waxay shaqaynaysay ilaa 1990-kii intaa wax dayactir maanaan helin. Marka maanta aad iyo aad bay farxadayada lama koobi karo, waana ku mahadsan yihiin. dhagax dhigan wuxuu muhiim gaar ugu sii yahay qaybta cold chain-ka ee tallaalada halka oo dawladda hoose noo dhagax dhigaysa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka dawladda hoose, gaar ahaan Amiin Bada Saabka cusub oon dhinacna kasoo dhaweynayno dhinacna isna maanta ila bilaabay sidaydoo kale. In tubtii horumarka aan sii wadno haddiin golihii deegaanka oo nahay xanaanadan aan ku samayn doono kordhinta iyo dayactirka oo weliba xanaanadii ugu qadiimsanaaye degmadu aa lahayd, inaan maanta aan dib aan u samaynayno dhagax dhig, oon samaynayno dayactir iyo kordhin hadduu alla yaraa. maanta waa maalin ka mid a maalmaheena waxqabadka. Waxaan joognaa xanaanada ugu daaweyn gobolka, ayaa dayactir iyo kordhin baa lagu samaynayaa insha allahu. Halkaasay kasii socon doontaa waxqabadku. Bulshadana waxaan leenahay qof kasta halkuu joogo waa inuu kasoo dhalaalo, wixii baahiya jirta uu soo tebiyo, usoo gaadhsiiyo meelaha wax laga qabanayo. Anaguna insha allahu kogalo ahaan diyaar baan u nahay. maanta farxad gaar inoo tahay tiimkan cusub, anigoo xogayihii fulinta ah, barasaabkii gobolka, isku duwii caafimaadka, intaa wax la kowsanay de mashaariicaha horumarineed ee maanta socda. runtii waxaan rajaynayaa inaanu halkaasu anaguna kasii anbaqaadi doono. maantana waxa tusaale fiican nool aynu ah dee xanaanadaasoo ilaa 91-kii aan wax ribeeran lagu samayn oo maanta dayactir iyo weliba lagu samaynayo kordhin. waxay tusaysaa dareenka dadka in laga turjumayo. waxaanu qorsheynayn dhismaheeda oo runtii sidaa la sheegay 91-kii ugu dambeeyeyna aynu ku samayno dayactir, sidoo kalena ballaadhin lagu sameeyo oo dhismayaal aanay ka maarmayn loogu kordhiyo, si gaara qaybta cold chain-ka oo tallaaladu aad iyo aad muhiim ugu ah xanaanooyinka. runtii in dhismaha lagu kordhiyo ayaynu maanta halkan ka dhagax dhigannaa. wuxuubay ka mid tahay mashaariicaha aan ugu talagalnay sanadka 2021 in gobolka ka fulo. waxaa xusid mudan runtii in sanadkan 2021 mashaariica aanu qorsheynay oo ah mashaariico ku dhow 30 mashruuc ay 2 mashruucun sanadka noo harsan yihiin. intaa harsan labadaana rajaynay inta sanadka ka hadhay insha allah inaanu fulin doono. mar haddaan taaganahay inaynu la kowsanno horumarkii Geble ka socday, waxaan uga mahadcelinayaa runtii dowladda hoose ee degmada Geble oo runtii mashaariicda ay ballan qaaday iyo wixii qorshaha ugu jiraba kuwii ugu dambeeyay aynu sanadka wadno. anagu wasaarad caafimaad ahaan iyo gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa, maadaama isduu caafimaadkuna cusub yahay, inay noqoto adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo gobol in la helo oo aan cid kale hoos tegin, toos wasaaradda uga soo baxa, toos gobolka usoo baxa. taasaan isduu ku shaqayn doonaa. aad dhammaystiran maayir adiga iyo tiimkaagana waa idinka mahadcelinaa insha allah. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Geble. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus